سد حداقدود ee araba maanta inaan barnaamijka idinkula wadaago wuxuu si gaar ah u quseyn doonaa ama u taaban doonaa dadka qurba joogta ah ee caruurta kasta ama waalidiinta ah. Waana saddex qodob oo runtii aad muhiim u noqon doona insha allah, aan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Gaar ahaan si gaar ah waxaan u sii bartilmaameedsan doonaa dadka degan wadanka Norway ee aniga aan degana. Haddii aad hooyo tahay caruur haysato ama aabo aad tahay caruur aad leedahay qoys caruur la'aatahay welibana aad degan tahay wadanka Norway, saddex qodob ee maanta aan soo bandhigi doona aad bay ku anfici doonaa. Qodobka ugu horeeyo ee aan rabo inaan maanta idinkala hadlo ama aan rabo inaan idinla wadaago qaadashada idinka iskale, ku dhaqanka idinka iskale, laakiin aniga waxyaalihii aan ka faa'iiday iyo waxyaalihii aan ka bartay ayaan idin soo gudbinaa, idinkana waad ka faa'iidi kartaa. Saddexda qodob, saddexdaba waxay noqon doonaan ama ay quseeyaan sida looga shaqeeya gudahaada, waxayna noqonayaan how to work your inside job, sida looga shaqeeyo shaqooyinka gudahaada ah. Xagee baan ka hadlayaa? Qofka gudihiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa, iyo nolosha ku geedaaman ama ku xiran ee bulshada uu ku dhex jiro, siduu qofka si wanaagsan ula dhaqmo ayaan inshaalla ku qaadan doonaa. Markaan ka hadlayna how to work your inner work ama how to work your inside work, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan being present. Being present maxaa laga wadaa? Ahaansho gudeed. Ahaansho gudeed. Inta badan dadkeena qurbaha caruurta ku haysto ama hooyooyinka ah ama aabayaasha ah ama qoysaska ah, walwalka iyo dhibaatooyinka ugu badan waxay uga timaadaa mid gudeed ee mid banaan intaan la gaarin. Waalidiinta waxa ay ka walwalaan walwalka ugu badan uu ka qabsada qurbaha jooga mustaqbalka caruurtooda, sababtoo ah waalidiinta inta badan waa dad Soomaaliyeed ama waalidiin Soomaaliyeed ay badiyaan dadka afkeega yaqaana aan la hadlo. Waalidiintaasi dhaqan ahaan waxay leeyihiin dhaqan aad u qurux badan ee la yiraahdo dhaqan Soomaaliyeed, waxay leeyihiin dhaqan aad u qurux badan ee dhaqan diineed ah, waa dad Islaama ee diinta Islaamka ku dhashay ama ku barbaa. Sidoo kale caruurtooda waxay la jecel yihiin inay noqdaan caruur muslimiin ah ee diinta Islaamka haysta, waxay jecel yihiin caruurtooda inay noqdaan dad haysta dhaqankii wadanka ee ka yimaadeen ee suubaraa ee iyaga ay yaqaan. Sidaa darteed inta badan waalidiinta waxay aad uga walwala walwalka iyo walbahaarka ugu badan ay ka qabaan waxa weeye ilmahaada dhaqankiisa siduu noqon doonaa, ilmahaada diintiisa siduu noqon doonaa, ilmahaada hab dhaqankiisa iyo mustaqbalkiisa siduu noqon doonaa bay ka fikiraan. Qodobka labaad ee waalidiinta qurbaha degan wadamada reer galbeedka degan ama Yurub ha noqdaan wadan kale ha noqdaan waxa weeyaan ay ka walwalaan ama ay murugada ay ka haysato waxa weeyaan caruurtaada ma lagaa qaadan doona mise way kula noolaan doonaan? Caruurtaada ma lagaa qaadan doona mise way kula noolaan doona? Famisa maxaa yeele wadanka Norway waxaa jirta hay-adda xanaanada caruurta ee la dhahda Barnevern. Hay-addaasi waxa ay u xil saaran tahay wadanka mashruucda wadanka marka la dhahda ay u xil saaran tahay badbaadada caruurta waxa la dhahda, taasoo inta badan keento in caruurtii la yiraahdo waa la badbaadinayaa, reerkooda laga qaado, qoyskooda laga dhex saaro qoys kale ama dad kale loo geeyo. Waalidiinta Soomaalida markay taa imaato aad ayay uga welwelaan in maalinta maalmaha ka mid a caruurtooda la qaado, sababtoo ah caruurtii waxay ku dhex jiraan bulsho aysan ku dhaqan ahayn. Iskool baa la geynayaa, xanaanaa la geynayaa, ee activitydyaa la geynayaa, magaalada dhexdeeda ha noqoto. Mar haddii caruurta gurigaada ay ka baxdo waxa ay la joogana meel la kulmayaan waa dad kale ee aysan isku diin isku dhaqan ahayn. That is why ay waalidiinta uga welwelaan maalin maalmaha ka mid a caruurtaada ama lagugu soo farageliya wadnaha ay farta ugu hayaan ama caruurta laga qaata ama lagu soo farageliya ama maxay caruurtaada ay dayacan. Welwelkaasi wuxuu abuuraa qoyskaasi ama qofka ama waalidka ah in uu ku noolaado nolol aan deganaan lahayn, nolol aan lahayn qofka focus uu leeyahay iyo kalsooni iyo maxay ahayd daacadnimo aan lahayn ayuu qofka ku noolaan. Waa qof subax kasta markuu habeenkii seexanay subaxu kusoo toosa ka walwala caruurtaada maxaa ku dhici doona, ka walwala sidee buu ugu noolaan karaa farxad. Ma jirayso wax farxad gudeed ee qofkaasi uu dareema, ma jirayso inta caruurta halka uu ku hay uu korin. Qodobka labaad ee dadka qurbaha jooga ay ka welwalaan waxa weeyaan lacag ama dhaqaale. Wadamada markaad timaadid nolosha way adag tahay, cid ku caawinaysa mala. Waxaa laga yaabaa haddii wadankeena aad degan tahay ama aad joogtid meel aad dhaqan dhaqaaleed oo Afrika oo kale ama Kenya joog ama Soomaaliya joog ama Ethiopia joog ama Djibouti joog, meeshaad joogtid dadka kale ee ehelka qofka ugu dhow ayaa ku caawinaya, qaraabadaada ayaa ku caawinaysa, deriskaada ayaa ku caawina,
waxaa laga yaabaa saaka haddii aad dabshidani inaadan ka welwelin maxaan cuni doonaa. Laakiin markaad qurbaha timaadid cid ku caawinaysa ma leh, adiga ayaa laga rabaa inaad caawisid. Haddii ay ka tegi weyso, dowladda waxay kugu caawineysaa ee guri la'aan aad noqotid ama dhaqaale la'aan aad noqotid ee aad sagxadda soo fidiisid. Waxaa laga yaabaa in lagu xisaabiyo ama lagu siiyo lacag yar ceer la yiraahdo oo ah ku noolo. Laakiin qof bini aadam uusan si raaxo leh ugu noolaan karin ama kalsoonina uusan ugu noolaan. Dadka qurbaha jooga marka iyagu sida lacagta uga welwelaya, haddana waxay gacanta ku hayaan qoysaskii ay kasoo tageen, eheladii, qaraabadii, waalidiintii iyo dadkii biilashooda, haddana lacag gacanta ku hayaan. Dhinaca kale waxay cabsi ka qabaan in caruurtaada haddii wax yar cuntadooda wax laga arka, marka xanaanada la geeya, mas-uulka la geeya ama lagugu dacweeyaa laga qaata. Marka mushkiladda ugu badan waxay ka timaadaa dhaqaalaha qofka. Waa qodobka labaad ee dadka qoysaska inta badan ay isugu dhacaan ay iga welwelaan, waxa weeyaan dhaqaalaha, sidee baa lacag lagu helaa. Mar hadduu financial problem kugu dhaco oo dhinaca dhaqaalaha uu murugo iyo welwel kaasoo galana, waa xaaladaha ugu xun ee ina woolkaada ama gudahaada uusan nadiif ku noqonin, aadan ahaanaynin qof faraxsan ee farxad iyo caafimaad qaba ma noqon. Why? Sababtoo gudihii ayaad ka kurboonaysaa ee aad ka welwelaysaa, markay noqoto emotionally, markay noqoto mentally, markay noqoto physically, markay noqoto spiritually, iyo markay noqoto financially, intaba kurba ayaa kaa saaray. Ma u malaynaysa marka qofay kurba hayso inuu caafimaad helay? Qofay kurba iyo welwel caloosha iyo gudaha kaga fadhido halkaa laabta ay ka degan tahay, maskaxiyan aan deganayn, ma u malaynaysa inuu caafimaad helay? Ma helay caafimaad, raaxo kuma haysto qofkaas. Maadaama marka inteena badan dadka qoysaska haysto ay arrimaha dhaqaalaha ah inta badan ayna haysato, sidoo kale arrimihii caruurtii, dhaqankeenii caruurta iyo diintii caruurta iyo dhibaato ay naga hayso, waxa imaanaysa kurba joogta ah ama welwel joogta ah. Haddaba marka xaaladahaasi marka aad gashid ama caruurta xaggeeda lagaa soo galay, qoysaskii ha noqoto ama ha noqoto dhaqaalihii oo inta badan qoysaskii isugu dhacaan, marka labadaa meel kurbada ugu badan siyaabaha looga gudbi karo ayaan kusoo qaadanaya saddex qodob ayaan usoo koobi doonaa. Saddexdaa qodob maxay? Qodobka ugu horreysa waxaan rabnaa qofka inuu deganaasho helo oo la yiraahdo being present, qofka inuu xaadir ahaado ee gudaha nabad ka dareemo, ee emotionally uu degan yahay, qiiro ahaan mentally, maskaxiyan qofka uu degan yahay oo caafimaad helo ayaan u baahanahay. Sidee ku heli karnaa? Marka qof subax markuu soo kaca welwelka caruurta ay saaran ama ku dhegan, caruurtaada ma lagaa qaadan doonaa? Ma lagu soo dacweyn doonaa? Xaggee wax mari doona? Iyaga maa ku dacweyn doona? Dhinaca kale, qof ay ka haysato dhaqaalihii, shaqadii ma kugu filan tahay, biilasha ma bixin kartaa, kirada guriga ma iska bixin kartaa, nolosha ma iska bixin kartaa, mase waad maxayaad bishan lacag la'aan baad noqonaysa, bishan biilashaadi ma awoodi karaysa. Qof lagu dhegan yahay, labada dhinac looga dhegan yahay, siduu markaa ku dareemi karaa deganaan iyo xaalad nabad ee ku jirto qofka? Mar walbana qofka afarta qodob ee aan kasoo hadla aniga mar walba aan soo qaado waa muhiim qofka inuu ka degan yahay, oo ah qofka inuu emotionally qof ahaantiisa ama dareemihiisa ama xaaladihiisa qiira ay degan yihiin, uu iskontaroli karo, uu ogyahay meesha u socdo, wax uu qabanayo, waqti kasta uu xaadir yahay. In laga shaqeeyo ayay ku imaaneysaa, waana la bartaa, waa wax lasbari karo, wax maalintii si joogta adigoon iskuul u tegin, gurigaada, hooshaada, noloshaada isku bari kartid, sidii emotionkaada ama qiirooyinkaada aad ku dejisid. In badan waan kasoo hadlay, in badan waan kasoo hadlay daawadayaal, waa waxyaalaha inta badanna aan ka hadlay. Laba, waxaa lagaa rabaa qodobka labaad waxa weeyaan qofka inuu la yimaado focus, focus inuu la yimaado oo diirad ah, taasoo keenaysa focuskaasi maxay keenaysa qofka inuu is-aamino, confidence inuu la yimaado. Confidence-gaasi maxay ku timaadaa? Marka qofka markuu deganaashaha dareemayo, siduu deganaashaha ku dareemayo, waan kasoo hadlay, casharaan kasoo diyaari. Haddii aad daawanin, waxaa jira kilibkan ka horreeyay ee aan duubay ee emotion keli aan kaga hadlay. Haddii casharka si fiican aad u daawato, waxaad noqonaysaa qof degan xaaladiisa waqti kasta ee lagu jiro iyo xaalad kasta lagu jiro. Qodobka labaad oo focus-ka ah qofka ah confidence, qofka inuu abuurto kalsooni inaad abuurto. Sidee bay ku imaanaysaa? Waxaan dhahnay qoyska waxay ka welwelayaan caruurtii, caruurta in laga qaato, dhaqaalihii ayay ka welwelayaan. Sidee marka kalsooni ku imaanaysaa qofka inuu waxaaso dhan uusan ka welwelin haddana uu ku dhex noolaa? Sidee ku imaanaysaa? Qodobka labaad ee aadka muhiim ku ah ee aan rabo isagana inaan idinla wadaago, kalsooni buuxda isku qabtid oo subixii marka aad soo toostid, halka aad welweli lahayd waa dhihi lahayd oo caruurteyda ama xanaanadeyda lagu dabagala,
ama iskoolka lagu daba galaa, ama dharka ay wataan lagu daba galaa, ama cuntooyinka asina lagu daba galaa. Halkan kaad ihi horta subaxaada aroorti hore intaysan caruurtaada toosin, afarta aroornimo, halka dadka qaar u taqaana 10 saac ee subaxnimo, adigu waa inaad toosta ee qorshe aad leedahay. Marka adiga aad toostid, waa inaad adiga gudahaada iska shaqaysid. Maxaan ka wadaa inaad gudahaada iska shaqaysid, inaad horta ilaahay ku xirnaat. Wax kasta ee aad rabtid ee kurba ah ee gudahan kaa haysta, horta ilaah baa kaa qaaday subxaanahu watacaala. Isaga ayaa kurbada kaa feedi kara inaad ilaahay talada u dhiibatid, oo aad ilaahay la fariisatid, ee aad hor fariisatid ilaahay, oo aad subaxaadi hore ku kacday, ku kalahday ducada ilaahay, sunnooyinka ilaahay, tasbiixda. Macnaha ilmahaada inaad u duceyso, adiga inaad duceysatid, qoyskaada inaad u duceysid, xaaskaada, dinin aad gabar haddaa tahay inaad odaygaada u duceysid, caruurtaada u duceysid, maalintooda inay noqoto, cid kastay la kulmaanba inuu ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igya u diro. Horta subaxaada, subax kasta haddii xitaa aan salaad lagugu lahayn gabar aad tahay, salaada ay kaa jaban tahay, waa inaad inta aad kacdid fariisatid ilaahay, war fariisatid ilaahay, aad la hadashaa, ee aad weydiisataa waxa aad maanto dhan doonaysa inaad ilaahay weydiisato, wasiyaabaha lagu kasbado kalsoonida maalinta, maalintaada in siyaabaha lagu kasbado iimaanka lagu sheegay, iimaanka ee qofka bini aadamka. Anaga maxaa kaga dugan, kaga duwanahay gaalada, iimaanka kaga duwanahay. Iimaanka marka ma iska soco oo salaad duko oo cuntee oo orodba, may soon may. Iimaanka waxa weeyaan inaad ilaahay talooyinka u dhiibatid, ee isku xirtid, ee ilaahay aad farfariisatid, ee aad barisid, ee aad la tashatid ilaahay, halka cid kale aad u caban lahayd inaad isagu caabtid. Sidoo kale subaxaada inaad ku bilowdid dadka waxyaalaha aad ka baqaysid, ee fokaskaada u saaranya cabsida ah, inaad ka soo laabatid, oo beddelkeeda taasi ciyaale aragaada aad sawiratid maalinta inay fiicnaan doonto, ilmaha inay dad fiican la kulmi doonaan, gabadha ilmahaada ku hayso macalimad inay tahay qof wanaagsan, gabadha xanaanada ilmahaada ku xanaaninaysa ama qolad ku xanaaninaysa inay yihiin dad wanaagsan. Calaashan adiga inaad kalsooni buuxda isku abuurtid gudahaada si aadan u baqin, sababtoo ah dhacdooyinkan aad ka baqaysid, Soomaalida ku nool Norway 45,000 oo qof ay gaaray, 45,000 oo qof, 50% ilmo ayay u badan yihiin, dad dhalinyaro ee da'yar ayay u badan yihiin. Haddana inta la qaato oo ay qaataan qolada xanaanada, 50% ma gaarayso, way ka yar Soomaalida ilmaha laga qabo. Inta aad miidiya aad ku arkaysana qaylanaysaan, way yaryihiin, 50% kama badan dadka ilmaha. Adiga marka waxaa lagaa rabaa subaxaada inaad ishor dhigtid, horta 50% bisa ilmaha laga qaado, 98 kale ilmaha lagama qaado. Inaad adiga ka mid noqotid 98 kale ilmahooda aan la taabin, inaad ka mid noqoto, horta ilaahay ka bari adigan iska dhaabe, waayo waxa aad ishorkeento way ku yimaada. Wax kasto adiga aad subaxii kuwa baristo, ishorkeento maalin kasta aad ka walwasho, way ku hor imaanaya. Ha ka walwalin, fokaskaada ha noqdo dhinaca wanaagsan, dad wanaagsan inaad la kulmaysid, macallimiinta inay ku wanaagsanaan doonaan, dadka aad la shaqaynayso inay wanaagsan yihiin, xaaladda inay wanaagsan tahay, maalinta hadday maalin qabow badan tahay inaad ku qanacsan tahay qabowgaas inay tahay mid ku wanaagsan, maalinta hadday baraf tahay ee subaxii aan la bixi karin, maalintaada ku kalsoono inaad tahay maalin qabow. Maxaa yeelay alxamdulillah ilaah baa ku siiyey, ilaah baa ku soo gaarsiiyey. Ka waran qofka saaka nafta ee ka baxday, qofka ka waran maanta iilka dhex yaalla, imisa maanta sakaraado isbitaal taal, adigood fiican waayo dawal welisa, ilmaad haysata qaar baaba haysanaba, maxaad awalwalaysa? Shaqada maaha, shaqada maxaad awalwalaysa? Qaar baanba haysaninba shaqa adaa sheegaysa, xitaa maalmo aan dafshidan oo qaxaya ee burbursan ee dhibaato iyo dagaal ee haysta, adugu nabad baad haysa, maxaa kaa maqan? Waxba kaama maqan, shaqo waad helaysa. Aamina dadka aad la shaqaynaysa inay dad wanaagsan ku noqda. Markaa shaqa dalbanaysid, is hordhig ee sawira shaqadan inaad helaysid. Ilmahaada markay iskoolka jiraan, iskurkeen iyagoo faraxsan inay kuu soo noqdeen, ee aad quraacda u samaysay, ee aad qado u samaynaysay, aad isla joogta ilmahaada ishordhig iyagoo kuu koray, ee waaweynaada, ee kugarab istaagan, ee kule hooye, ee kule aabe, ee faraxsan, ee nolol fiican iskula nooshid, iskurkeen ismaarkaysaan adiga iyo ninka xaasidka iyo kuu cadowga ismaarkaysaan. Waay sababta wanaagad sawirata, wanaagad helaysa ilaahay inaad ka baris talada saa. So marka qodobka labaad ee ah confidence-ga, waxaa la rabaa gudahaada inaad ku abuurtid positive, wax wanaagsan inaad sawirato, miyaale arag fiican inaad la timaad. Marka aad aragtid inaad kurboonaysid, isla markiiba buug iyo qalin qaada, waxaad tiraa
markaad aragto inaad kurboonayso markayba bog iyo qalin qaaday, waxaad tiraahdaa maxaa iga qaldan, maxaa iga qaldan, war waxyaalaha aad ka walwalayso. Haddii midda ugu xun ee aad ka walwalayso ay tahay in caruurtaada saaka lagaa dareersado, la qaad kaba soo qaad boqoro, waa la qaad. Maxaa dhacay dabadeed? Waxaad qoranaysaa waxyaalaha dhacay. Caruurtayda diinta ayaa laga saaraya, caruurtayda dad aan ku diin hanaya loo geynaya, caruurtayda dhaqanka ayaa laga bedelay, waxaasoo dhan qor. Markaad qortid, intay dhacda boqolkiiba fiir, boqolkiiba intay dhacda, ma boqolkiiba konton baa dhaca, ma boqolkiiba sagaashan baa dhaca, ma boqolkiiba toban bay dhacdaa, boqolkiiba laba ayaa dhacdo in ilmaha intay laga qaado dad kale loo geeyo, boqolkiiba sagaashan iyo sideedna way ka badbaadaan. Adiga mar kasta dhinaca wanaagsan ku darso, boqolkiiba sagaashan iyo sideedaasi ka badbaaday ee ilmahooda kusatay ayaa ka mid noqonaya. Wixii markaa welwelka ahaa uu ka haray, welwelkii iyo kurbadii maskaxda bay sii daynaysa, mana laga qaadana. Laakiin haddaad habeenii maalin ku fikirays, caruurteyda waa la yeelay, waxaad noqonaysaa marka sida aad ku welwelayso baad noqonaysaa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ilmahaada iyo qoyskaada iyo noloshaan aad ka welwelayso, saddex ayaad u kala qaadaysa waxqabadka, saddex ayaad u kala qaadaysa aad kaga gudbi karto. Qodobka koowaad, inaad adiga dadaashid, ilmahaada diintooda ku dadaashid, madrasooyinka kugu dhow aad geysid ama masaajidada aad geysid, adiga aad la shaqaysid, qur-aanka aad la fariisatid, adiga aad noqotid qof qur-aankii baranaayo ay kula bartaan, adiga ay ka arkaan inaad tahay qof diinta ku dhaqmay. Adiga markay ka arkaan, ilmahaada way ku raacayaan. Labo, tan labaad ee agooda labaad ah, waqtiga ayaa saxay, waayo ilmahaada markay yaryar yihiin weli mushkulada badan ayaa ku haysto, laakiin markay soo barbaaraan ilmahaada iyagana way ku garab istaagayaan, iyagaaba garab kuu noqonaya. Marka waqtiga ayaa saxay, hawlwali wax kasta maxay, waqtiga ayaa saxay. Iyo tan laba saddexaad oo ah agood ilaah, adiga waxaad qaban karta qabo, waqtiga u daa waxa kale, waqtiga isaga ayaa isa saxay, ilmahaada way koraya, meesha maanta joogan ma joogaya. Tan saddexaad, tan laba, tan saddexaadna agood ilaah baa iska, asaga u daa, duceyso, qur-aankaada akhriso, tasbiixdaada badi, ilaahay u daa awoodiisa, isaga ayaa ku siinaya, isaga ayaa badbaadinaya caruurtaan aad ka walwalaysa, ma inaad ka walwashid adiga. Okay, nolosha marka focuska qodobka labaad oo ahaa focus iyo confidence ahaa, oo diirada iyo kalsoonidana diirada saarta ahayd marka laga gudbo qodobka saddexaad ee ugu dambeeya. Marka waxaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa adiga inaad noqotid qof furfuran, furfuran ee bulsho indhexgala inaad mar kasta oo aad isxirxirtid ee aad qurba degan tahay, waa mar kasta oo mushkuladaha ay kugu keli noqdaan. Qasab maaha dadkoona inaad dhexgashid, qasab maaha inaad cid ka saaxiib la noqotid, laakiin dadka aad isla jaanqaadi kartaan, dadka aad isku hadaf ka tihiin, dadka aad isfahmi kartaan, la jaanqaad ee la shaqeeya. Taasi waxay noqon karaan dad kuu dhow, dad kaa fog ayay noqon karaan. Adduunka maanta wuxuu noqdo on, dadka waxaad ku wada shaqeyn kartaan, group inaad samaysataan, WhatsApp group aad samaysatid, hooyooyinka sidaadoo kale, caruurta sidaadoo kale haysto aad lala samaysto, ama Facebook group ama WhatsApp group aad samaysataan ee aad la sheekaysataan, waxaad kala dhexlaysaan experience, faa'iidooyinka qofkan khibradda u leeyahay qofka kale ayaad ka dhexlaysaan, waxyaala adiga kugu cakirnaya ama talooyin ayaad helaysa. Sidoo kale isku day inaad heshid qof consultant ku ah, ee family consultant ku ah. Waxaad ogtihiin waxaan leenahay looyaro, sidoo kale waxaan leenahay dhakhaatiir, qof walba wuxuu leeyahay fast leg, dhakhtar u goona ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan leenahay looyaro marka arrimo ay dhacaan in sharciga u raacan. Lakadhalik dhinaca kale, arrimaha qoyska iyo caruurta waa inaad heshid qof consultant ku ah ee kula taliya markay xaaladda qasanta ama wax si aad aragtid ama welwelkaada uu noqdo mid aad adiga kontrooli karto, inaad markiiba qofkaasi wacan kartid, aad la xiriiri kartid, ee aad talooyinka weydiisan kartid, ama aad la kulmi kartid haddii qof aad kulmi kartid. Waa qodobka saddexaad. Waayo dadkeena inta badan marka qurbaha nimaano, wadankii markaan kasoo qaxin dhibaatooyin ayaan lasoo qaxnay, dhibaato ayaan la kulmay, qurbaha markaan imaano waa is duurka ayaan galnaa, waa maxay, waxaan iska dhignaa, waa isxadidnaa, bulshada ma dhexgalno anagoo markaa ka carreyno dhibaatooyinkii nagu soo dhacay, nagu dhacay markaan anagoo markaa ka carreyno kuwa meeshaan markaa timaa, dad aad kala kulantay ama markala kugul, waxaa imaaneysa marka inaad adiga isgo-doomisid. Go-doomintaasi waxaa lagaga faa'iidaysan karaa in caruurta lagaa qaanto, waxaa lagaga faa'iidaysan karaa in lagu soo eedeeyo, lagu dhaho waxaad tahay caruurtii waxaad ku riday gudmugda ayaad ku riday caruurtaada, waxaad ka dhigtay dad aan dadka dhexgelaynin, dad aan activitydya lahayn, dad aan meel aadin activitydyada aad xilliyada waqtiga samarka markii la gaaro ilmahaada u bixi banaanka meelaha dabaasha gee, meelaha ilmaha ay ku ciyaaraan gee. Sidoo kale xilliga barafka markii la gaaro, ciyaaraha gee sida barafka oo
lagu socdo, kan la dabaasho, nuuc doono ha noqdo barafka, ciyaaraha barafka gee, inaan noqo qof furfuran ee bulshada dhex geli kara. Sidoo kale la taliya waa inaad leedahay qofka la taliya, coach ayaa la yiraahda ama consultant, waa inaad family consultant waa inaad leedihiin. Haddii aad tiin labo qof isqabo ee aad aragtaa mar walba inaad isku dhacaysaan, waa inaad yeelataan qof shaqsi ah ee saddexaad ee family waxyaalaha la talinta idinka sii qoyska, khaasatan ma waxyaalina privatka ah, idinka private idin yeena dadku sheegata, laakiin waxyaalaha qoyska kusay ee caruurta muhiim u ah, qoyska muhiim ku ah, cilad kala tashataan waa inaad haystaan, oo aad leedihiin la taliya gaar ah ee idinka idin gaar ah. Waxyaalahaasoo dhan markaad soo aroriso, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaad isfurfurtid ee xaaladda maanta aad ku jirtay, cafiran ee sida inaad ka gudubto, kalsooni buuxda ayaad helaysaa. Daawada haddii aad tahay hooyo ama aabe qurbaha degan ama Yurub degan, weliba gaar ahaan Norway ama Sweden, ani Norway aan deganahay, ee arrimahaasi caqabad ay ka haysato, waad ila soo xiriiri kartaa. Wixii tala ehna insha Allah waxaan isku dayaa inaan idinka siiyo koorsooyin aan qabtaa, oon bixiyaa oon hooyooyinka siiya, inaan koorsada kugu daro haddii macquul ay ku tahay. Ani Zoom ayaan ku bixiyaa, qofna uma tago ilan dadka wadanka degan Norway waxay degan gobollo kala duwan, cashira ayaan bixiyaa markaa, oo aan ugu talagalay qoysaska sida ay xaaladahaas oo kale markay timaado ay uga bixi lahaayeen, caruurtoodana ay u caawin lahaayeen, iyagana ay isu caawin lahaayeen. Inta badan anigu waxaan xoogga saaraa horta qofka weyn inuu isaga iscaawiyo marka hore, markuu qofka gudaha ka dhismo, emotionkiisa uu dejiyo, mental ahaan qof degan uu yahay, qof caafimaad qaba gudaha markuu yahay, markaas ayuu ilmahana caawin karaa, marka ayuu dhaqaalaha reerka caawin karaa, marka ayuu caawin karaa dadka kale ee wadankii joogay ee u baahna eheladiisa, iyo weliba qoyska uu markaa la nool yahay iyo dadka kale asxaabtiisa. Marka haddii aad dabcan isleedahay qofka maanta xaluu ay ka hadlaysa adiga waay, ama aad dareemeyso waxyaalahan hadda aan ka hadlay, ama hooyo keligeed oo caruur haysata ah oo caawin u baahan, aniga waxaan leeyahay tawsad splict. Waxa la dhahda tawsad splict, waxa la dhahda waxa la baraa dadka shaqada way yaqaan, goobaha shaqada kale waa la baraa dadka arrimaha caruurta ama xanaanada caruurta barto, qolada xanaanada caruurta ka shaqeysa, waxyaalaha la baraayo. Kursooyinka ugu horreysa qofka la siiyo waxaa tawsad splict, oo ah qofka inuu noqdo qof sir xajiye ah ee wixii dadkaasi uu caawinayo uu ka maqlay inuusan marnaba banaanka u saarin. Sidoo kale dhaqaatiirta way leeyihiin tawsad splict, anigana waxaan leeyahay tawsad splict oo ah si xejin. Haddii markaad u baahan tahay inaan kaa caawiyo arrimaha qoyska, kaa haysto caruurtaada, iyo mushkiladaha aad qabtid, cabsida gudaha aad qabtid, ama deganaan la'aan gudaha hadday kaa jirto, xasilooni la'aan aad dareemeyso, waxaan kaala talin doonaa insha Allah sidii aad uga soo gudbi lahayd, saad uga soo kaban lahayd. Kursooyin gaagaaban ayaan kugu bilaabayaa, la talin ayaan ku siinayaa insha Allah, laakiin dhaqangelinteeda adigaa ah. Anigu mar walba waxaan soo gudbinaya waa cilmi, laakiin qaadashadiisa qofka isaa looga baahan, inuu qofka dhaqan geliyo ee uu ku dhaqmo qofka looga baahan. Maanta waxaan soo qaadanay saddex qodob oo aad muhiim u ah, kuwaasoo kale ah qofka inuu ahaada qof isla jooga oo ah xaadir ah ee gudahiisa uu nabad nabad ah. Haddii uu doonayo qofka inuu banaankiisa nabad ka dhigo, ama noloshiisa, caruurtiisa, iyo waxyaalaha ku agagaarkiisa ahba ee nolosha, inuu being present ahaada oo ahaasho isla joogid maalintiisa qofku ahaada. Iyo qodobka labaad oo ahaa fox and confident, oo ahaa qofka inuu kalsooni naftiisa ku qabo, sidoo kale diiradiisa uu saxaa uu ka dhigaa positive, halka maalin kasta uu xooga saari lahaa waxyaalaha dhici doona negative, inuu xooga saaro waxyaalaha kasoo horjeeda ee positive-ka. Iyo qodobka ugu dambeeya, qofka inuu la talin sameysto, ama coach sameysto, ama consultant sameysto, ama cid la taliso uu sameysto, si xaaladaha markay adkaada uu u helo la talin fiican ama go'aano fiican qofka uu qabto. Rajaynaa daawada, haddii inta aan maanta ka hadlay wax ka anfaceen, haba yaraada hal qodobadu ka anfacen inaan ku dhaqanto insha Allah. Aad baan salaam. Asalaamu calaykum.